مدنيا يمروي بوحد السلام يا صلاة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مر لبعض وحن آدي قبو هنا ونقع معنا وزيرك وزارة وصدق إسكارسينتا التكنولوجيا iyo madaxdiisa agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda maaliyadda ee inoo soo agaasimay shirka runtii qiimaha iyo qaayaha badan ee lagaga tashanayo laguna soo bandhigayo teknolojiyadda dalkeena. waxaan jeclaan lahaa inaan horta in yar aan ka warramo sooyaalkii isgaarsiineed ee Somaliland iyo marxaladihii kala gedsanaa ee ay soo martay. sidaynu ku wada warhayno waxaynu ku bilownay telefoonnadan fixed line-ka ah. waxaa markaa yimi laba shirkadood oo laba technology oo kala gedsan isticmaalayay oo dhinaca mobilka ah. midna ay analog ahayd, midna ay digital ahayd. oo aanu anagu digitalka marka aan dooranay. labada technology waxay ku kala saleysnaayeen waxay ahaayeen European technology iyo American technology way ahaayeen. runtii markaanu alifaynay ee aan shirkadda sameynaynay daraasaadkan sameynay baa noo soo baxay in hayaanka lagu socdaa uu yahay digitalka dhinaca ah eenu ahayn analoga ama amski oo ahaa technology-ga qadiimiga ahaa ee markaa la isticmaali jiray. waxa aanu markaa iyadana ku ladhnay internetka. waan xasuustaayo waxay ahayd baan u malaynayaa 2000 horaantiisii shirkad Kanada ku taalo ay direct la yidhaahdo ayaanu waxaan ku xidhan fixed line-ki. marka internetka la dirayo qarararaacdaas u guri jiray. waxaa ku xigtay October 2000kii oo sida shirkaduhu horumarka ay u sameeyeen majaalada kale ee ganacsiga horumarka ay u sameeyeen oo aan qolkeena halka ka soo jeeda aan ku qabanay daafurkii shirkadii ugu horeysay ee internet service provider-ka ka noqotay Somaliland October 2000kii ay ahayd. waxaanu ka soo qaadanay technology-ga oo heshiis la soo galay itsaalaadka qayb u lahaa oo la oran jiray Emax. waxaa ka horreeyay qolo Mareykan ah oo aan Dubai ugu tagay. waxaan rabnaa inaanu internet broadband ka iibsano. imise iibsanaysaan bay yiraahdeen. raaliga noqda waxa la yiraahdaa odayaasha madaxay ka dararaana waxaan doonayaa in jiilkeena maanta fadhiya oo runtii xafladda cideena u qabanayno aynu rabno berita leaderska iyo ganacsatada inay noqdaan inaan waxoogay soo jireenkii iyo taariikhdayna soo maray aan uga warramo. dabadeed hodheel baan fadhinay. waxaan ku wiri waxaan rabnaa inaan idinka qaadano satellite inaan idinka qaadano. wuxuu igu yiri capacity-ga rabtaan waa imisa conservative baan sin markaa waxba exaggeration ku darina u sheeg. waxaan waxa ugu badan qaadan karnaa waa 512 kilobytes per second. ninkii intuu si aad ay u qoslay buu yiri Cabdikariim daarta halka ka soo jeeda 2 MB qaadato buu yiri. dal ayaa 512 u rabtaa miya. marka waxaan dhahaayo technology waa wax lagu cusubo isbedel baa iman doona. wali dadka iyagu devices-kii iyo technology-gii aqoontii wali maanaan soo kabcin. kuwii diiday qolada imaaraadkan u tagay waan xasuustaa dhishkaan isticmaalay 2.4 meters buu ahaa 256 kilobytes per second capacity aan ka soo iibsan. isweydiintu waxay tahay maanta Somaliland imise u maleynaysaan inay shirkaduhu isticmaalaan. marka la isku daro capacity-ga shirkaduhu ay leeyihiin 100 gigabyte way ka badan yihiin. waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo runtii oo aad ammaankeeda iyo wanaaggeedana ay leedahay xukuumadda Somaliland ee Allah u naxariistay oo gundhiga u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. waxaan xasuustaa
1997kii markaan dalka yimi khudbaddii uu jeedinaya madaxweynuhu ee markaa kaambeenka uu ku jiray ee uu lahaa waxaa iman doonta maalin geed wal moobeyl lagu isticmaali doono runtii may noqonin waan jeclaan lahayn riyadiisi inuu soo gaaro laakiin midhihiisii shacabkaa maanta guranaya taasi waxay u muuqaan u tahay inaynu isweydiinno maxaa keenay yurub iyo maraykan marka la eego tiro ahaan populationkooda iyo dhaqaale ahaan iyo technology ahaan waa isku mid maraykanna inuu u helo 12 shirkadood oo multinational maanta ah oo technology-ga aynu isticmaalayno mid walba technology maraykana ah yurubna ay u weydo one single company aan ku shaqaynayno technology-gaasi jawaabtu waxa weeyaan siyaasadda ay dawladuhu qaataan liberal economy-gaynu qaadanay ayaa innaga inoo fududeeyey technology-gii waxaa la yidhaha leapfrog inaynu samayno aynu ka hor degno oo aynu ganacsatadeennii iyo shirkadaheennii iyo maxaan ku dhahdaa madaxdeenna iyo shaqaalaheenna iyo ardadeennuba ay keenaan in ay isticmaali karaan soona bandhigi karaan hal abuurra ku keeni karaan in la keeno technology-ga maanta aynu ku naalaynayno waxaa 2003 aanu samaynay 2003 waxaanu samaynay inaanu convergence-kii ugu horreeyey ama isu togitaankii labada technology-yadood ee AMPS-ka iyo GSM-ka aanu wada samayno oo marka H technology ama 2G-gii la abuuray sidaas ayuu dabadeed u soo socday 3G-gii 4G-gii markaynu mantaqadan aynu ku naallo aynu eegayno waxaynu isweydiinaynaa halkee baynu technology-ga kaga jiraa serviceskaynu samaynaa waxaanaanu jecel lahay in lagu soo bandhigo challenge-kana halkan ay ka dhalato shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland in ay ka horeeyaan dhinac walba majaal walba marka la eego shirkadaha mantaqadan ku yaala waxa gundhigu ah oo aasaas u ah waxa weeyaan horta marka ugu horeysa fawdo kuma abuurnin ee self regulations baa jira frequency-yada ee xiriir baa naga wada dhaxeeya walow wasaaraddu maaragtay aan insha Allah rajeynayno wasiirkeena cusub ee Cabdiwali in runtii roolkaasi mid ka sii weyn aan kala wada shaqeyno waxa jira inay shirkaduhu gudahooda self regulations ay sameeyeen oo mid walba wada shaqeyn iyo xiriir oo meesha uu ka jiro oo aan shay fawdo noqonin marka aad eegto waxaynu maanta taaganahay waxa weeyaan technology-yada noocii u dambeeyay inaynu soo bandhigo wiigii hore wararka waxaa lagu soo qoray shirkadda Econet la yidhaahdo ee Zimbabwe ka dhisan inay samaysay M-Exchange waa kii inagu 2018kii aynu samaynay waxaa halkaasi inooga muuqanaya inaynu dhinac walba aynu ka nahay leading companies-ka dalka iyo mandaqada ka shaqeynaya taasi waxay ku suurto gashay in regulationisku aanu noqonin mid dabra horumarka shirkaduhu ay doonayaan inay gaarsiiyaan ay gaaraan ay noqoto laakiin mid u sameeya saaxadii lagu shaqeyn lahaa waxa maanta aasaas u ah isgaarsiintaynu doonayno iyo ICT-gaynu rabno inaynu dalkan ka samayno waa infrastructure waa samaynay alxamdulillah meel wanaagsan u marayaa laakiin wali sidii la doonay ma ayna wada gaarin infrastructure waxa base u ahay waa fiber optic in la helo mana suurto galayso in aynu fiber optic-ga cid kale ku tiirsanaano waa inaynu inaga gudaheena isku tiirsanaano oo badda aynu leenahay qaar aynu leenahay ay ka soo degaan waan ku dheeraaday raalliga noqda shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha waxaa jira waxaa laga rabaa waxa weeyaan inay iswaafajiyaan 5 shay
waxaa laga rabaa saamilihii maalgashaday inay wax u soo celiyaan waxaa laga rabaa bulshada u adeegayaan iyo macaamiishooda inay mar walba ay u soo bandhigaan adeeg hufan oo cusub oo innovations cusub leh waxaa laga rabaa inay shaqaalahooda siiyaan wax wanaaga oo manfaca oo sanadku markuu dhammaado nin walba incentive u noqda waxaa laga rabaa in investment ay ku sameeyaan infrastructure-ka iyo research and development-kooda waxaa laga rabaa inay u hoggaansamaan kalana shaqeeyaan dowladda sharciyada iyo awaamiirta iyo cashuurahooda waa 5 shay oo dhinacna isdafraya dhinacna loo baahan yahay in la waafajiyo shirkadaha u taala ee muhiimka ah runtii waa taa waxaanu isleenahay runtii shirkad ahaan waa ka midho dhaliseen maanta haddii aanan wixii aanu qaadnay ee dadka saamilayda aanan wax ku soo celinin alxamdulilaahi rabbil caalamiin waa wax lagu faano waxa kaloo yana qayba oo runtii aan jeclaan lahaa halkan in isdul taago markaynu ka hadlayno ICT-ga marka laga reebo qalabka waxa aasaas u ah waa 3 shay kow maskax tijaariya dadku inay yeeshaan haddii taa la waayo wax allaaliya waxa qalab aynu leenahay iyo waxaynu aqoon leenahay in hagi maayaan waxaynu u baahannahay jiilkeenna soo kacaya caqli tijaariya inuu yeesho shaygan technology-ga ah ee aad samaysay Facebook-gan aad maanta social media-ha waxa maalayacniga ku isticmaalaysa ma ku isticmaali kartaa waxaad lacagna ka samayn kartid bulshadaadiina aad u horumar kartid waa challenge-ka dhallinyaradeenna u yeeleen u baahannahay aanaanu jecellahay inaanu ka kabno sidii caqliga tijaariya loo keeni lahaa waxay u baahan tahay maamul aqoon iyo hufnaan leh waxay u baahan tahay shaqaale xirfadii iyo aqoontii leh 3 shay ayaa gundhig u ah markaynu eegno mandaqadan imaka aynu ku noolahay sanadkii ICT-gu wuxuu na soo dhaafay 2018-kii 3.5 million ayuu u abuuray shaqo cusub ah waa waxyaabaha ugu kabac badan leh ee Afrika imaka ka socda waayo waxa weeyaan in badan oo dalalka Afrika ka mid ahay waxay qaateen inay furfuraan hanaankoodii ganacsi taasoo u suurtagelinaysa cid allaaliya ciddii talent leh inay timaado kayska Rwanda kale aynu soo qaadan xukuumaddu waxay qaadatay iskuulka elementary-ga ilaa jaamacadaha inay dhigto kaabihii xagga tiknoolajiyadda jaamacadihii ugu waaweynaa ee Mareykanka ayaa campuses ka furtay Carnegie Mellon University baa ku leh oo wada garanaysaana jaamacadaha ugu waaweyn Mareykanka ayaa campuses ku leh Rwanda halkeeba laakiin uu qalad ka jira dawladdu waxaanay way dhistay xirfadii shaqaalaha iyo tacliintii laakiin caqligii tijaariga ah iyo furnaantii ayay dawladda aanay la iman labadana way wada socdaan ma kala haraya haddii la doonayo dad inuu horumar labadaas waa inay isbarbar socdaan waan ku dheeraaday aad iyo aad raalli iga noqda waxaan runtii jecelahay inaan halkan uga bagaadiyo mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ilaahayna waxaan ka baryaynaa shirkeenana inuu noqdo mid midho dhala technology lagu faano na inooga soo baxo horena wuu inooga soo baxay markaad maanta eegtid siyaasadda ninkii la odhan jiray Gordon Brown buugu qoray waxa ku xusan isgaarsiinta dalkeena buugiisii xusuusreebka ay qoray way ku qoran tahay markaad aragtid rijaalka ganacsiga shirkadaha ugu waaweyn Microsoft Bill Gates ammaanteena meel walba uu ka sheegay 2 goobood ayuu ka sheegay taasi suurtagal may noqoteen haddaynaan environmentkii ama enabling environmentka ay ku shaqaynaynay aynaan helin waxaan ku boorinayaa xukuumadda inay halkaa iyo meel ka sii wanaagsan ay dhigto waxaan leeyahay technology waa seef laba af leh waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano waxaan jecelahay inaan kaga baxo 2 example oo ah technology sidii u bedeli karo ganacsiga mid waxa weeyaan shirkad la yiraahdo John Deere waxay samaysaa qalabka beeraha xagafyada iyo waxyaabaha la mid waa Mareykan markay aragtay shirkadu
sida uu isku bedelayo technology ayaa waxay abuurtay inay business modelkeedii dib u eegto oo technology-gu u noqdo udub dhexaad waxay ku samaysay cagaf-cagafyadu biosensors bay ku samaysay sheegaya marka cagaf-cagafta la dul marinayo in gareenka ama maaragtay haruurka inuu yahay iyo inuu yahay maxaan ku dhahdaa wiilka waxa la yidhaahdo uu yahay oo kala saaraysa haruurka markuu soo galana ama dalagga noocaas uu soo galo ee midhaha ahi inay sheegi karto oil content-ka ku jira iyo siduu noqon karo waxay siisay waxaanay hore farmerska ama beeralayda u haynin waxay kale u samaysay inay ugu dhajiso tracking devices qalab wal oo beeralaydu ay isticmaalayso haddii laga xadana sheegi karta qalabkaasi halku tegay waxay u samaysay platform ay beeralaydu ku wada shirto oo ay isku weydaarsadaan waxyaabihii soo kala dhex maray dalagii iyo waxyaabihii carqalada ahaa iyo fawaa'idka ay ka heleen oo iyagoo gobollo kala fog iyo caalamka meel walba aad geli kartid oo aad la sheegarayn kartid experience-kaaga waxaynu ku doonaynaa qaabka noocaasa inaynu inana technology-ga aynu horseed uga noqono insha allah tacaala waxaan kaga bixi lahaa sida ay wax fara badan technology-gu u safegareeyo waqti iyo adduun iyo disaster dhici kara intaba iyana shirkadda maraykanka ah GE la yidhaha General Electric waxay samaysaa oo ugu weyn waxa weeyaan diyaaradaha mashiinadooda system ayay u samaysay iyagana lagu trace gareynayo wax allaaliya wixii yimaado oo dhan ka soo qaad mashiinkii ayaa meel yar halkii insulationka dalaacay temperature-kii hawada soo galaysa intaanu ninka bayloodka ay ogaanin in temperature-kii hawada soo galaysa isbedelay waxa ogaanaya xaruntoodii dhexe waxay bangareynayaan sheegayaan halkee ayuu ka yimid maxaan ku dhahdaa leakage-kaas diyaaradii iyadoo ka dushay Maraykan markii Hong Kong maraysay istaagto baa daataan waxa u diyaar wixii yaraa lagu bedeli lahaa maxay taasi ka fogeysay waxay ka fogeysay in routine maintenance check-up waxa la yiraahdo ee dib u eegista in lagu sameeyo iyadoo diyaaradii wixii dhibaato intii ka weyn ay timid kharash intii ka baxay ay timid ground diyaaradii lagu sameeyo passenger-kii laga dejiyay technology-gu faa'iidadaas ayuu keeni karaa waxaynu u baahannahay inaynu dhisno bulshadeena waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha wada qabsano anagu shirkad ahaan diyaar ayaan u nahay inaanu noqono horseede hadday noqoso jiilka soo baxaya ee cusub